Wasiirka horumarinta beeraha ee Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, oo maanta la hadlay telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, ayaa ka jawaabay cabashooyin maalmihii ugu dambeeyey ka soo yeedhayay qaar ka mid ah ganacsatada khudaarta ee Somaliland. Wasiirku waxa uu sidoo kale sheegay in xukuumaddu ay diyaarisay qorshayaal lagu dhiirigelinayo beeralayda dalka si loo kordhiyo arrimaha wax soo saarka. Runtii inta badan wadankeena khudaarta wadanka soo gada lama cashuuro xaqalshishaas wax la yidhaahdo oo ay dowladda hoose ka qaadaa jirta oo de waxyaabaha wada magaalada waajibaad ku ah iyakana markaa taasaa waxoogaa wadahadal waagidhuudka irshaada afarta cisho gudubiyo ka socday tiina hadda saako waanu dhammaystirnay oo waan dhammaynay marka hadda waxaan usoo jeesanay inaanu dhiirigelno khudaarta dalka ka soo go-aysa khudaarta dibadda ka imanaysa khudaarta dibadda ka imaysa wadamada dibadda inooga imanaysana waxaanu samayn doonaa iyo go-aan baanu ku soo saari doonaa oo soo bixi doonaa berriya saantama mid ka mid a waanu doonayno inaanu ku kantaroonno wixii iminka ka dambeeya si khudaarta dalka loo dhiirigeliyo waxa dibadda ka imanaya caalamku qaabka u isticmaalan inu isticmaalna wixii iminka ka dambeeya. Wasiirka beeraha ee Somaliland Axmed Muumin Seed waxa uu sidoo kale ka warramay halka uu marayo mashruucii banka wajaale oo hore dalagyo kala duwan looga beeray. Wajaale ma aan xaaxiya beer iyo wajaale oo mashaariic sanadkii hore aan gelinay buu ahaa. Runtii markaa sanadkana dee waa waqtigii roobku dib buu nooga dhacay, laakiin intii roobku aan u di'in ilaa 720 hektar sanadkii hore aanu qodnay aragadis baan ku samaynay, waayo waxaanu wax ka dhaxalnay waayo aragnimo sanadkii hore. Sanadkii hore 720 dhulku qardu ahaa. Dabeedna waxaanu samaynay iyadoo geedihii ku yaala baanu shinida ku ridnay. Dabeedna marka dambe haramihii iyo waxa mar qura soo wada baxay iyo haruurka mar qura soo baxay, dabeedna taas waxay nagu keentay inaanu wasaaradda beeruhu maalin walba ay tegto oo ay haramayso. Dhib badan baynu ayaan ka muntaysanay. Taasi si ayna u dhicin waxaanu samaynay sanadka dhaweyto. Inta aanu roobku diin baan cadigid ayaanu samaynay, caragadis ayaanu samaynay oo waanu sii rognay carradii si aanu uga soo bixin haramihii. Dabeedna hadda iminka 720 hektar oo caragadis aanu ku samaynay. Dabeedna waxaa ka soo baxay xishaashkii geedihii haramihii oo dhan baa soo baxay. Dabeedna harama ma ku soo baxay imikana waxaan gelinaynaa haddana cagaftii shinnidii baanu raacinaynaa. Dabeedna mal dambe harama ma soo baxayo. Saa darteed waa waayay aragnimadii sanadkii hore ama muxuu ahay waayay sanadkii hore waqtigaanu xilka la wareegnay iyo xilligii waqtigii qodaalka ayaa runtii kuwa ayaa soo galay. Dabeedna xil aan caragadii samayno iyo xil haddana aan shinnayno waynoo suurageli weyday. Laakiin waxaanu beernay ilaa 76 hektar baanu shinnidii ku ridnay oo runtii si wanaagsan u baxay. Ugu dambayntiina wasiirku waxa uu baaq u diray beeralayda kala duwan ee Somaliland maadaama lagu jiro wakhtiyadii roobka. Dhammaan waxaan ugu baaqayaa beeralayda reer Somaliland ama ha noqoto beeraha soo saara khudaarta dalka ama ha noqoto beeralayda ku hawlan soo saarka dhinaca raashinka dadku cunayaan be waxaan ugu baaqayaa inay nimcadada aysan ka faa'iidaystaan inay dalkooga wax kala soo baxaan wixii ay uga baahdaan wasaaradda horumarinta beerahana. Mar walba waxaanu heegan u nahay oo aan diyaar u nahay inaanu dhibta iyo dheefta la qaybtanno shacabweynaha reer Somaliland ee ku hawlan wax soo saarka dalka haddii la yidhaahdo. Khalid Bulshawi, Kalsan TV, Hargeysa.